مريها وكالدة بيها بربرا سليبان عبد اللولي ومانتا وريسي قارة سيني تلفشن كاستار ايا ورينكا ورمي حالة دا قود بيها بربرا iyo muddo 2 sano ah oo maamulka hoggaaminayay masuulkan daada yari sidoo wax uga qabtay cabashadii biyo yaraanta oo aad looga dareemi jiray magaalada Berbera hadda ka hor xaaladda magaalada Berbera runtii aad bay fiican tahay imka biyo een waxaan isleeyahay waxa cabashayo maanta ka taagan biyo ma jiraan koono walba maanta magaalada ay noqotana waxaan baan isleenahay oo biyo ay ku filan yihiin oo wada gaareen runtii maanta wax cabashada xafiiskayga yaala ma jiraan biyo laana sana laba sanoodood ka hor iyo maanta hadii aad isbar barbardhigto runtii farq weyn baa dhaxeeya subaxii markaan soo galnay cabashadu maan ku bilaabi jirnay kuna lamaan jirtay maanta laakiin alxamdulillaah qof cilad farsamo haysta mooyaan laakiin ismali cilad bi yaraaneed ayaa maanta magaalada ka jirta waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo maraya saleeban abdullool iyo aan wax ka weydiinay waxyaabaha uu ka qabtay beebabka magaalada berbera biyaha siiya oo ahaa kuwa qadiim oo qarniyo yaalay iyo wax ka bedel ay ku sameeyeen dhawaan ka maamul ahaan dumaha biyaha intii aanu joognay waxaan baanu ka qabannay in beeb korto birbu ka sameeyay in birtu ay daxalaysato maadaama meesho ay xeeb tahay berberina climate-kedu aad u kulul yahay biyahan waxaan baanu isleenahay beebka soo maraya hadii dayactir lagu sameeyo waayo burbur ku badanaya marka waxaan ka qabannay dhowr mashiin waan iibinay oo kuwa alxamada in beebkii meesha lagu dayactirayna uu yaalay isagu kaydha baan u haysanaa marka beebkii xumaado baan ku bedelaa anagoo shaqaale badan iyo adeegsanayna mashiimo badan oo alxamadeed waxaan baan ku bedelaa marka waxyaabaha aan ku bedelo waxa kamid uu beebka intii xumaato ma ku bedelaa laakiin maana wada bedelin beebkii laakiin intii xumaatay kolba intii aanu ka suurtagal noqoto anagoo waqtigana ilaalinayna maadaama dhuntii biyo soo marayeen ay tahay beebka wixii dayacaa ee ku jiray waan ku bedelin waayo wali waxaan ku guda jirnaa wareysiga maareeyaha oo kala dabiyaha ee berbera halkan kula yeelanayna in wax kaga weydiinayna wax qabadyada iyo waxyaabihii hirgalay muddadii labada sanadood ahayd ee xafiiska joogay maareeyaha waxaan wax ka weydiinaynaa imika shaqaalaha wakaaladda biyaha berbera waqtigii adiga ka horeeyay waxaa jirtay inaanay heli jirin daryeel xagga uniformka ah sidoo kale xagga mushaharaadku ay ka cabin jireen oo aanay markii bishu dhammaatay aanay markiiba qaadan jirin bal shaqaalaha muddada aad joogtay maareeya maxaad waxtaray aad geliseen ama infort xagga tababarada xagga uniformka iyo xagga mushaharaadka la sheegay iyagana inaad u kordhiseen بسم الله الرحمن الرحيم شغاله waxaan isleeyahay qaranka waa meel ugu muhiimsan guul kasto lagu faani karo cid soo saarta waa shaqaalaha maamulka jooga hadii jeer waxaan buu manage kariyaa waxa ay qabtaan waxaan isleeyahay shaqaalaha waqti waxad gelisay dadaal badan mushaarka laba jeer baan ku kordhinay labadii sanoad ee xafiiska joognay sanad walba baan ku kordhinay waxaan isleeyahay boqolkiiba boqol maanta uu kordhay marka la isku dardaro ama gunaha noqoto ama mushaar ha noqote waxa kale oo wax ka bedelay xilligii qaadan jireen mushaarka shaqaalaha oo dilowrin jiray waqtigii hore soo urursada oo 20-ka bisha ama 12-ka bisha qaadan jireen 8-ka bisha lagu jiro bisha maanta oo kale tusaale ahaan ku jirno waxay qaadanayaan 7-ka bisha bil walbana 7-ka mistii 20-ka bishii ay shaqeynayeen ay qaataan iyadoo ka dhamaan waxay u taraysaa ama jirto shaqaalaha oo mushaarkooduna aanu badnayn hadii ilmaana lagu soo yeeriyo layrkana laga jaro iskuulkana carruurta lagaga soo yeeriyo wuxuu mushaarku tarayaaba ma jirto laakiin waxaan u seef karaynaa hadii jeer inay mushaarkoodu seef noqdo xilli fiican ay qaataan oo shirkadda DB World xilliga qaadato kale ayay la qaataan waayo maareeye in xagga qalabka macdaadka ah in ay wakaaladu leedahay hore waxaa loo arki jiray gaadiid fara badan oo halka hoosadiina yaalo oo wada fadhiistay wiishaan iyo cagafyo badan laguma arki jirin oo shaqeynayo ay leedahay wakaaladu iyaga maxaad muddadaasi kusoo kordhiseen meesha wiishashka iyo booyadaha iyo maxaa la yidhaahdaa ay cagafyada intaba iyo gaadiidka kale sida gaadiidka kormeerka beebka raaca iyo kuwa dee isgaarsiinta ee heeganka hadii jir ku jira saddex gaadhi cusub oo iibinay saddex gaadhina waan dayactirnay waxaa ku jiray cagafta iyo wiishka iyo booyada oo iyaguna guuniyaha marka runtii kii mashiin u baahnaan waan gelinay oo ilaa saddex mashiin baan malaanayaa ayaan intii horta iyo saddex garbogas baanu saarnay saddexda cusub marka lagu daro gaadiidka yaryaray waxa weeyaan waa lix gaadiidka waaweyne waa saddex cagafta marka laga reebo oo iyadu aanay noo suurtagelin oo aada u daashay inta kale way shaqeynayaan maanta waa alxamdulilah ceelashana wixii hadday bam noqoto iyo hadday deynamo noqoto iyo waxyaabii ka xumaayadan waanu dhammaystirnay marka alxamdulilah waxaa kaloo ugu weynaa maanta shaqooyinkan qabana lagu faani karo runtii ama ilaahay lagu mahadnaqi karo waxaa ka mid a beebka weyne magaalada biya beebka weyne magaalada dhex mareeyey ee waqtiga dheer ee nusqarniga ku dhow ama ka badanba magaalada ka dhex shaqeynayay
caafimaadahaana dhowr jeer tirabal aynooga digay, waanu ka wareegnay iyadoo ku baxeen kharash badan, iyadoo ku baxeen qalab badan, iyadoo juhdi iyo dadaal badani ku baxay. Mahadeedana ay iska leeyihiin shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Runtii waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqaya oonay taasu noo suurtiyo gasheen dowladda hoose degmada Berbera oo runtii had iyo jeer wadooyinkii shalay kay farta ka qaadeen. Haddii aanu maa islamaalinta ku xigta u baahano, iyaguna na siiyey ogolaanshiyahaanu ka helay inaanu dee meel walboy baahay timaado aanaan wada eegin, inoo muhiimadda biyuhu leeyahay inaanu siino. Marka taasaa culayskeed wax walba ka weynaa, oon isleenahay wax badan baad ku soo kordhisintaa. Markii ugu horreysay intii ay jirtay wakaaladda biyaha Berbera, maamulka Maray ee Saleemaan hogaaminaya waxa ay dhiseen guri weyn oo dabaq ah oo qurux badan. Waxaanu maareeyuhu faahfaahinayaa sida ay ku dhiseen gurigaasi, in laga caawiyey inay iyagu isku tashadeen. Maraya, in waxaa jirta waxaa dhisteen gurigan quruxda badan aynu ku jirno. Dadweynaha reer Berbera aad bay isu weydiinayaan, sababtoo waxay ogaayeen iyagoo shaqaalaha wakaaladdu iska daa waxay dhistaan aan mushaharkooda uu diiq ku jiro. Maanta waxaan ku jirnaa gurigan quruxda badan leh, bal dadweynaha reer Berbera ayna daawanaya, bal u faahfaahi dakhliga intaa la iga gurigan ka dhisteen yaa idinka caawiyey, xaguu idinka soo galay? Horta kolleyba waxay Soomaalidu waxay tiraahdaa qof waliba gacmihiisu bii kaga dhargaa. Ismalihii waad ku baahi baxaysa wax meel laynooga keenay. Runtii kumana fikiro, qalbigaygana kuma jirto. Haddaynu helana inaynu qaadano, laakiin inaanay marnaba noqon doonin qaranka waxaynu meel ka keenay, inaanay wax macnayno samaynay noqon. Waxaanan jecelahay laamaha qaranka oo dhami inay ka muuqato, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay gacanta ku hayaan inay ka muuqato iskutashi iyo waxyidi diilood iyo dhiirigelin oo noqoto ka shaqaynaya. Marka cid aan liyaara cid wax inaga caawisay ma jirto. Aan Ilaahay aynu garab istaagtay shilimaadkeenu hooyooyinka iyo aabooyinka soo dadaalay ee ubadkooda u shaqeeyey ee lacagta yaray shilimaadka kaga bixiyaan ayuun baanu ka dhisnay biyaha lacagtoodii, laakiin cid wax inaga caawisay ma jirto. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.